ويلا كل ما عندك الدجن نوع كاستيا هذان يسوي إيران كلن كعو صدان حردي إن ديبوليس لغو سماينا يو لابن يو أي كجوران حرداس كنا سو عليان قعنت عيدن كبوليسكا أو جوران ما نان أنا قدت كاس ميل عند جن أمانة هين نقارا عن كررنا أمانة هين لكن وحنا كعصرني ما دام باهذا ما أنت تعلى حرلا أنت عيدا ماذا هاي ستة أوجد وحاجر حرية كلو أو فربضن أو سيدو كله باهي فربضن أنا قبنا أيجا أنا وحنا رجينا إن هدال المرسار مردو إن أيضا أنا كسر عيدا دون نقعنت عيدا ك هدان وربحير أن كاسيو حرضن أن ما أنت عند احتاج إن هي نور ده حد جيسان مددس مدبل جوده هذا ayaan waxaan ka sameeyay muqaalkan hadda maanta idinka muuqda shaqada fiican ay ka socoto shaqadaas ama bishaas ka hor waxa deganaa dad caaba iyo saraakiil ciidan iyo dad kale oo maareeytay siyaasiin intaba isugu jira oo ka shaqeeya maareeytay shaqada dawladda xaradan muddo dheer oo intii burburkii ahaydba ماينا هين لكن قبل هيد أو ماينا كل شقينا إن شقدي أي لهيد أما وحي لوجو تلاقى لكم ماينا شقينا وهاي هاي مال إسكبر برسان دتكو أنت هذا بدن أي دوينا أي دقيق أنت هذا بدن كلانا غير بدن أو أيذا كم إذا هانا أي بيو فريسين جري وهانجو أنسان ناي إن نولا إنه عن حردي دبسو علنا عيدا كبلسكو باهي بدن أي أوقين أوقات وحان مقعابي قدي لبقى قيبودا لبقى قيبود إن أي حردي أي تجان أو كهول جلان أو يلا كل ما عندك الدجن نوع كاستيا هذان يسوي إيران كلن كعو صدان حردي إن ديبوليس لغو سماينا يو شغفي عنا مارك تي عن رجيني إنه إن قرن كوقا بندونتو لبنا يو أي كجوران حرداس كنا سو عليان قعنت عيدن كبوليسكا سي انو ماركتي باهدي عيدن كبوليسكا ايو قبين اي سيرفيسكي دادكا سوماليه ايو هايسي انتبا دب لوغو سو عليو رونتي وحان اوغا مهاد علينا يا سراكيشي شقاداس انو سو حلسار ناي ريس ساري وحاي قبتين شقاد مهيموا او ان مانتي لوغو سو كوبي كرين هالكم وحاي لفرستين دادكي waxay ku qanciyeen in ay maareeytay xaradan ay baneeyaan oo ay guuraan maanaan anagu dadkaas meel aan dejin umaanahayn dhaqaale aan ku rarnaan umaanahayn laakiin waxaan ka codsanay maadaama baahida maanta taala xar la'aanta ciidamada haysta awgad inay nala fahmaan oo ayagu ismaareeyaan oo ay tagaan meel kale oo maareeytay ay ku noolaan karaan ay raadiyaan anaguna waqti baan u siinay ku filan aad iyo aad baan dadkaas ugu mahadcelinaynaa runtii dadka Soomaaliyeed ee fahmay ee arkay baahida maareeytay ciidanka ay xariyaha ay u qabaan intaas kadib waxa jira xariyo kale oo farabadan oo sidoo kale baahi farabadan aan u qabno ayagana waxaan rajaynaynaa hadaalad marisaare mardhow inaan ayadana ku soo celin doono gacanta ciidanka noona dhagax dhigi doontaan shaqo fiican aan ku qaban doono hadii aan waxa xiradan cabirkeedu uu yahay maareeytay 150 150 lagu dhiftay inteeda badan ma ahayna anagu oo mana aanan haynin wax kharash oo markaas gacanta noogu jiray oo aanu u diyaarinay inaan ku dhisno xaradan laakiin waxaan aaminay ciidanka booliska ahaan inaan anagoo kaashanayna ciidanka booliska dhaxdiisa oo anagu isku tash aanu sameeyneyno iyo dadka Soomaaliyeed ee ciidanka booliska maareeytay ciidankoodi ay yihiin in aan anagu la kaashanayna inaan dhisi karno xaradan kuna soo celin karno maareeytay serviceki ay u bixin jirtay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska guud ahaan waa ku guuleysanay maanta xaradaas waxay maraysa derbigeedu wuxuu maraya wareejinta derbiga 160 buu maraya guddigii aan magacaawnay waxay u soo bandhigeen dad Soomaaliyeed ganacsata Soomaaliyeed ayay u soo bandhigeen nidaamka siduu yahay xarada waxa laga rabo iyo baahida
aan u qabno inay naga caawiyaan runtii waxaan u mahadcelinaya ganacsatada Soomaaliyeed oo si hagar la'aana maanta xeradaas ciidanka booliska loo dhisaayo qaybta ugu weyn ka qaatay ama kulligeed ba aan dhigi karno ayaga ayaa maaragtay dhisaaya hadii la dhaho baabuurta guryaha burburinaysa waxaa ka dhisnaa meeshan dabaqyo waaweyn oo fara badan annaga baabuurtaas shidaalkun baanu ku shubanaynay qaarkood qaarna shidaalkii iyo macal baabuurka ayay ganacsatada isugu soo kaayadarayeen hadday noqoto bir iyo shamiito hadday noqoto hal dollar kamaanaan bixinin bir iyo shamiito iyo carratoona xeradaad u jeedo saraakiishu qof kasta oo muwaadina oo ganacsata ay la fadhiistaan baahida ay u sheegaan boqolkii konton ay kasoo helayeen waxaanuna ku rajo weynahay xeradaas inay ku dhammaan doonto sida ugu quruxda badan annaguna inaanu u abaalgudi doono dadka Soomaaliyeed serviskaas aanu siin doonana inaanu maaragtay ciidanka booliisku ay siiyaan dadka Soomaaliyeedna in aanu sii labanlaabi doono oo nu heli doono xeryo waaweyn oo wanaagsan oo ku habboon inaanu ugu shaqeyno dadka Soomaaliyeed marka ra-iisul wasaare aad iyo aad baa u mahadsan tahay waan ku faraxsanahay inaad maanta inoogu timaado noo dhagax dhigto oo makhraati aad ka ahaato dadka Soomaaliyeed maaragtay deeqsinimadooda iyo kalsoonida ay isku qabaan iyo sida ciidankooda iyo maaragtay dib